Green Media. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله إنسيي فرصدا وحان جعلا إن أنكه الله كلمة كسابسا سؤال guryaha dalkan Canada aynu ku noolnahay ma noqonayaan daruura wax lagu magacaabo gormay daruuradu maxay tahay ilaahay xaqu kaga hadlay subhanahu wa ta'ala ribadu maxay tahay ilaahay subhanahu wa ta'ala muxuu ka yiri subhanahu wa ta'ala rasuulkiisa muxuu ka yiri salawaatullaahi wasalaamu alayh iyo shubahaad badan oo halka ku hareeraysan oo aan jeclahay qaybta koowaad inaan kaga hadlo qaybta labaadna insha Allah aman tilmaan aanu tilmaameyno walaalka mid walaalaha kalimaad xaqiisa ka soo yeeray aanu maqalnay in aanu sida sax ah aanu u tilmaano insha Allah ta'ala hadii ilaahay raali ka noqdo jalla wa ala awalan waxaanu ogsoonahay ribadu inay tahay shay xaraam ah ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kitaabkiisa ku xaraam yeelay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu alayhi xadiistiisa uu ku xaraam yeelay isagoo ilaahay subhanahu wa ta'ala nooga soo naqlinaya ijmaaca ummadda islaamka ay xaraam ku tahay الله سبحانه وتعالى وذنبك وحي كمتهاي وذنبك كلية إلهي سبحانه وتعالى أبلن قاضي الله الرسول كيس إن إلا دقالميان فأذنوا بحرب من الله ورسوله قفك كل عاوة قف الديار قروبي الله الرسول إن إلا دقالمان الله الرسول قفك إلا دقالميان وقف آخرتي سي الدنيا دي سي بسيقى يويان وحنا نشكله النبي عليه الصلاة والسلام إنه قفك إساقه وبلن قاضي إنه نار قليه وحكم إذا حديث النبي عليه الصلاة والسلام ليلة أسري به صلى الله عليه وآله وسلم هبينك للديلمية وصو أركيدتك أهل النار كها وحكم إذا هدتك الربا عني إن كجرين وهذه نار يجو كجرو ضبالنا يا النبي نوشة صلوات الله والسلام عليه وحكم إذا أحاديث هذا تربض النبي وكتل مامي صلوات الله والسلام عليه ربا مركوا حرام ويان الله القرآن كينو وشة سبحانه وتعالى إن حرام تهي ummadda islaamka ahna ijmaac weeyaan inay xaraam tahay sida darteeda hadaba maadaama dadka muslimiinta ay taa wada aaminsan yihiin ribadu ma noqonaysaa daruura taa weeyaan mas'alada kale daruura maxaa la yiraahdaa waa baahi weeyaan waxayna ku timid fil qur'aan al-kariim dhowr aayadood ilaahay uu kaga hadlayo subhanahu wa ta'ala uu leeyahay faman idurra ghayra baaghin wala aadin fala ithma alayhi markii laga soo hadlayay baqtiga iyo wixii la mid ahaa qofkii loo dhibaato geliyo culimada islaamkuna meesha ay tafaasiir ku tilmaamaan qofka loo dhibaato gelinayo waa qof noocee ah meesha macnaheedu waxa ay tilmaamaysaa aayadu shayga xaraamta ah inuu xalaal noqonayo ayay tilmaamaysaa laakiin yu u noqonaya waa su'aal weeyaan sideedaba shariicada islaamka ilaahay subhanahu wa ta'ala ama islaamkuba sidiisaba maqaasida shariicada islaamka ama daruuriyaat al-khamsa waxa lagu magacaabo ama الكليات الخمسة هل يراهضوا مقعية كلا الدوان بعلماء ويقانان وانا اسكمد ويان علماء الإسلام كنا إجماع كويهين كل جودة إسلام كان إلهي وحي أصدر سبحانه وتعالى إنه إلاليه شان شيء قفك إن الله إلاليه شان شيء مقاصد الشريعة الإسلامية لا يراهذا كو حويان حفظ النفس أما ضروريات الخمسة وحلا يراهضوا ونفتي وعقلي ومالكي ونسلكي أما ترنك وحلو يقانو إيو قفك النفتيسي الله إلالينيو مقاصد النوع وكلا أي شريعة الإسلام كإلهي سبحانه وتعالى وسودجيي ضروريات الخمسة نوالغو مقعابا علماء الإسلام كوحا يراهدان هدي قفك اللو لباتقليو أو استعمال ويا آثم بنقنية مثال
nafta oo kale alle subxaanahu wa tacaala waxa ugu horeeya waa diin shareecada islaamku waxay u timid dadka inay diinteeda u xifdiso waana shayga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay in badan allana fi lqur'aani alkariim ayuu wuxuu ku oranayay wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo qofka diintiisii uu ilaashado maxaa yeelay waradiitu lakum alislaama diina ilaahay diintaasuu raadiga nooga noqday subxaanahu wa tacaala marka daruuriyaat alkhamsa waxa ugu horeeya asalna u ah waa xifdu ddiin weeyaan ولذلك أي وعيد شديد الله بلنقاذ قفك الدين إسلام كنقضة حيال الله سبحانه وتعالى وحب بلنقاذ إنه نرجل يقفك إسجار رسولك عليه الصلاة والسلام أحاديث بوك قال لي سيدا درت هذا أي قفك الدين تيسي الله إلى علينا يا دين تيسا أي شريعة الإسلام كأسوق يساو إلى علينا يسا طلبات حويان حفظ المال مالك أي الله إلى علينا يا مالك قفك مسلم كائن لوعنه حرام ما بنانا ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل xoolihiina dhexdiina ha ku cunina wax baatil ah ma banaana qofka muslimka xoolihiisa haba ahaadan wax yar in laga qaato ma banaana shariicada islaamku waa reebtay haday dhinaca kale u dhibaato geliso qofka xifdinta uu xifdinaya maalkiisa inay naftiisa ku baxdo waa loo baneeyay waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid حيال شريعة الإسلام كقفك مالك لما قاعدن كريه رسولك عليه الصلاة والسلام حديث حسن ها شيخ ناصر له كوش حسنني صحيح جامع الصغير كيوحي أرني صلوات ربي وسلامه عليه ما بنا نقفك ولا لك مسلم كحوله سينات قاعدته ولو أذيك كعيارة بهاته شيء معناها مركا أنت كقاعدتي أذيك كقرينية هلو وريره ما بنانا فكيف محد أم الهين يسحوله سو ما لا لقعنه وحنا حبونين أما لو عنو شيء شريعة الإسلام كفوق ما بنان إلهي ونودي سبحانه وتعالى تصدحات وحويان وتكواد ومالكي ودينتي ويان طلبات وحويان مالكي تصدحات وحويان عقل شريعة الإسلام كأين أمرتي إلا إلهي حفظ العقل ولذلك وحن أركينا الله سبحانه وتعالى إنه نودي في القرآن الكريم وحالله ليوحي من دوريعه وواحد أركيس الله سبحانه وتعالى إنه نودي ذي خمرجي في القرآن الكريم إن لقوا حرام يالي رسولك عليه الصلاة والسلام أكثر من حديث باك قصاروري رسولك عليه الصلاة والسلام حتى كمية آد وير شيء آد وير أو خمر أما ومان دورية أو ينودي ذي هدو شيء وحي سبضا ما كدورين أيه وحي سيرنا وحرام ويام بالنبي قرنيه صلوات الله والسلام عليه معناه تاوحي إنه تسيني أساسية شريعة الإسلام كيو إلى لسي قفك عقل جيسة محيل عقلك وإلهي سبحانه وتعالى وحو نقوم الناستي أنه كجد وأنه مخلوق كلا أردن حيوانات دونيذا كنا أردن كجد وأنه وأنا حبنت إلهي سبحانه وتعالى واجب كساري حيالي صلاة أوجه الرئيسة قفك وحل صاري وعقل قويان قفك دون عقل لهي صلاة واجب كماه شروطها ما أركان الشنطة أردن قفك دون عقل لهي واجب كماه النبي قال واتونو شيء صلوات الله وسلامه عليه قلمك تكليفك إنه إلهي ككرياله سبحانه وتعالى ووحي أرني رسولك صلوات الله وسلامه عليه رفع القلم عن ثلاث وحكمتها وعن المجنون حتى يفيق قفك والله إلا أكسو ميرسانه إلهي الدم أقر مايه سبحانه وتعالى سيدا درت هذا دينتي شريعة الإسلام كوينو إلى لسي أما قاصد دي وحيابها أي دوني سيبه كمتها ما أنا دينتي إسلام كأكلية حتى أديان السماوية نكوين نجوه الرئي لما أنتوت إلهي سبحانه وتعالى شروطها شنطة إن إلى لسا أي إلهي قلت لك سبحانه وتعالى ديمه إذا البا كو حويان دين لبو حويان المال العقل تأفراد والنسل ويان ترنكا حير الله سبحانه وتعالى وحان أركينا إنه زنا ذا إنه حرام يلا ولا تقربوا الزنا ما هزيني سنين لما دهن هبا ودوانين ليري ولذلك وحن أركينا شريعة الإسلام كسيدة النسب كأو إلى علينا يسوع أبترك قفك إنه كو أبتر سيد عيدان إسآبيه أهين ولا حرام يلي بل نوع من الربا ويان سيد النبي إنه شاق صلوات الله وسلامه عليه ما بنانا أرنتا يذا سيدا درت هذا وحلو يبوهي وعيد شديد أقفك كنا أبتر سدا آبيه آبانا نهين النبي عليه الصلاة والسلام أرني في الجنة وعليه حرام جنة قفك إسقى حرام بيكتهاي ومن انتصب إلى غير أبيه ولا اللعنة ذي بعض الأحاديث أحاديث أتر رمضان إلى تقريبا 400 صحابة يورينيان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أي كسو عروري مركوا متواتر معنى وين هالكايدا سيدا درت هذا شريعة الإسلام كون نصلق آد بيو إلى لسي ووحل الديدة إن جوجل داف يحد جذب ودعه
waxaad arkaysaa shareecada islaamku siday u ilaalisay xataa wax allaala wixii muqadamaat zina ahaa ayaa shareecada islaamku ay reebtay oo wuxuu alle subxaanahu wa tacaala oranayay waqul lilmu'miniina yaghuduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaghdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna dhinaca kale aayadii kale ee aayaddaa xigtay ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhahana ha laabeen farjigoodana ha ilaaliyaan xubinta taranka ah sidoo kale dumarkana waxaad ku tiraahdaa indhahana laaba farjigana ilaaliya maxaa dhacay arinta maxaa yeelay indhuhu waxay muqadamo u yihiin hordhac u yihiin isla markaana ceelalyo u yihiin oo ay hordhac u yihiin zinada weeyaan maxaa yeelay zina ma iman karaysa haddaynan indhaha baabkooda ama albaabkoodii furin ولذلك علماء أي كهلان وحيرادان فنظرة فابتسام فكلام فموعد فلقاء سيدا سوكر قاعدة هيد بكتل مامان علماء رضوان الله تعالى عليهم أجمعين سيدا درت هذا إسلام كوحي يمد وحاكم النسل قول إلاليو نسل مركوا قاعدة أفراد ويان تشناد قدام بيسوا حويان شرع ومالك ويان الله سبحانه وتعالى ونوت المامي مالك إن ليس جحد قدبا إن حرمتها ضروريات الخمسة مركا لغو مقعابا ودينتي وعقلي ونسلي ومالكي ونفتي ويان نفتنا إلهي سبحانه وتعالى قرآنك إنه الشيء ولا تقتلوا أنفسكم نفتي إنها لنا قف دي لمؤمن أعلم حورنا ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وعبد الله بن عباس أورني آيات سأودن بيسي وحكاها الله نبينا ونوت المامي صلوات الله وسلامه عليه لزوال الدنيا أهون عند الله من سفك دم امرئ مسلم دنيا نوردن أو للزوليو أي إلهي أكتي سبحانه وتعالى كجسهلا قف مسلم أديجيسي أو لداديو على أي حال ضروريات كشنطة أي شريعة مقاصد دي كم بدعة أنت أي علماء الإسلام كو إجماع كويهن لما أنتو ذا مركب ماشان وقدر لنا هاي وحايتهاي شيء إلهي حرام يلي سبحانه وتعالى قرمو ضرورة نقوم كرياه ومهم وياني إنه أقانه الله سبحانه وتعالى وحوليه فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم مركو كهلي أما الآيات دي كلا رب سبحانه وتعالى وحورانيه فلا إثم عليه قفك هدو سيدا سميو يسوق اللون اللي باتقليه إسلام مركان أنا كحد قد بينين علماء الإسلام كوحي راهدان إجماعنا يكويهن مسألة ذا يذا قفك هدي لون اللي باتقليه بختي إنه عنه وأي ضروريات كخمسة سوق ليسوه ومحي حفظ النفس نفط إن لا إلاليه إني نفط هذا اللي ماتو يناد بختي عنته هدي يسوكها قبسته ويناد بختي عنتها علماء الإسلام كوحي ليهن هدي قفك اللون اللي باتقليه ومركا عني وايو آثم بونقونيا وكدن بابيا آثم بونقونيا ودن بابيا سيونا ندن بابين مركا وإنو بختي عنوي محايل إلهي با سبحانه وتعالى أبنيه وضرورة ويان محال لو أقول يهي الله سبحانه وتعالى وحديدي جل وعلا ووحا لغو حديدي وحا اي تهي علماء الإسلام كون اي أرانيان إجماعنا اي كتل ماميان أما جمهور توضب اي قبان قفك إنو سن كتل احتقين ووامحي بختقي إنو يرهدو وعنيا وانا قاضانيا وحبان ميلكا ديغانيا ما بنانا حرام ويان ما بنانا ماشا وحا سوقريا مرركا قاركود ضرورة من نقون ايسا سؤال ويان لغا ياب إن دادك قاركي كينان ضرورة من نقون كرتا إنو قفكو أباهدو مثلا ميد باهرت هذا يالا قف دنتي وانا قاجيسنت هاي ودمانيسا ما بنانتها إن أدعنته ما بنانا حرام ويان حيل إلهي وإنك حرام يالله سبحانه وتعالى إن أدلمته أي كفضل بدن أنت أدليه للقف بن آدم بان عنايا ما بنانا حرام ويان تهلا يسكو مديدنا لكن وحلقوا أقول هذا وحي حرام كأها شريعة أي كحرمته أها بختك وكو بنان يهي طوفاركي وادعوني كريسا حلقة إني نفتاضوا لمته إن أدعنته هذي يسوكها قبسته وكو بنانتها محاك الله لمد وحا لمد مثلا هدي قفكي مركا نفتيسي شريعة الإسلام كينا وإلى لنيساي أي نقطة نفتيسي إني بحضو إكراهي أكله إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان قال لما لقو إكراهيا ودينتي ويان ما بنانا قفكي إنو ردوبه لكن هدي نقطة إنو لنتو لدلو إيا إن مركا إري وكوها الله إريقاسو نفتيسي بدبادينيا لباتا ماله لكن إكراه محلو يقانا وإن قفكو إسقرب لغا إني نفتيسي لمانيسو حلقا ولمانيو إيو إن أي إسكتها واحد تهديد وقفك اللي هندذيو هندذادا لما أران كريا وإكراه مايا
laguma tilmaami karayo waa in ay tahay waxaad u hubto naftaada inay u dhimanayso inay naftaadu dhimato iyo inaad ereyga kufriga ku hadasho haday isu ka qabsato dhib ma laha marka waad ku hadli karaysaa oo aayadaas oo nuzuulkeeda illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan wa makki oo khabaabna al-arati ragii la midka aha ila rafaadin jiray ayay ku soo degatay nabiguna kaleey salaatu wasalaam markay weydiiyeen intuunan jawaabin ilaahay baa subhanahu wa ta'ala soo jawaabay isagoo oranaya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan marka waa daruuri ay noqonaysaa ribadu daruuro ma noqon karaysaa ribadu ma daruuro ma noqon karayso culimada islaamka waxay yiraahdaan waxay daruuro noqon kartaa qofka muslimka ah hadii ay dhibaato qabsato waxaanu ognahay ma'wiga iyo hoyigu waa shay ilaahay subhanahu wa ta'ala oo bin aadanka in ay degaan loogu talagalay dhowr xaalamid baa lagu degi karaya qofka ima inuu isagu leeyahay wa ima in la siiyo wa ima inuu kiraysto iyo wixii la mid ah ayuu ku degi karaya haduu isagu leeyahay isagaaba lehba haduunan lahayn xoolihiisiiba uu ah bedel iyo ciwad oo taa waa banaantahay shariicada islaamka meesha hadaynu shay yar ka tilmaano walaalka wuxuu oranayay ijaarku ma banaana daruura loo baneeyay waagi reer Ciraaq ba nabiga u baneeyay kaleey salaatu wasalaam xogaa waxay ku tusinaysaa khifatu diin in meeshaasi uu ka jiro ama sabqu lisaan nabiga kaleey salaatu wasalaam zamankiisa Ciraaq lama furanin salawaatullaahi wasalaamu alayhi wala zamankii Abu Bakar baan la furanin zamankii Umar ibn Khattab baa la furtay radiyallahu ta'ala anhu ardaa waynu naqaana qisadii macruufka ahayd Sa'd ibn Abi Waqqas oo hogaaminay Khalid ibn Walid baa kamid ahaa rag badan ayaa kamid ah ragii furtay marka sida Sa'd ibn Abi Waqqas baa guusha iska lahaa oo ciidamada hogaaminayay marka sida darteeda waaga Ciraaq la furtay waagaas ay ahayd mahan waagi nabiga salawaatullaahi wasalaamu alayhi in la yiraahdo ijaarkuna waa xaraam weeyaan oo daruura loo baneeyay khalad way hadalka isaga ijaarku waa banaan yahay بجميع المذاهب الشريعة إسلامك علماء إسلامك اسكو مديدنا الله سبحانه وتعالى قرآنك بأنه قلت المامي به كرضا إني بنانتهي سيدا درت إذا كرضا أم إيجار وح لي يراه ذا وبنانتهي في شريعة الإسلام وحنا اللي يراه ذا دونيدا أي نكون نولناهي دتك الدجن بقول كيبا إن كبدن شنية الضباطن مركز باريتان سميسيد بقول كيبا إن كبدن شنية الضباطن يا وحي دجيهن إيجار مثلا ودن كان إنه دجنا هي أكل كبسوقات إمسا أي دجن قرية أي ليهين أد بيرتها نسبة عن وكيرتها بقول كيف شني لواتن هدي لا يراد حتى ضدك إسكال قريه هذي هنتي ضد الدجن هنتي أي ليهين بقول كيف شني لواتن وكيرتها مركز إذا درت هذا ضدك وحي أبديهن عالم كأو إذل إن كبضن شنية الضباطن بقول كيف كري دجنيهن كردوا بنانته شريعة إسلامك الله سبحانه وتعالى قرآن كيسو نوغو تلمامي رسولك عليه الصلاة والسلام حديث كيسو نوغو تلمامي إن قريه لك لكريستا بنان ولا لكريسان يواجه النبي صلوات الله والسلام عليه بيرها لك لكريسان جري يواجه النبي صلوات الله والسلام عليه قصة ولالك وكو خلدمي الريع عراق وقصة كالوغوني أهويان شقنا اسكوما لها أرنت الريع عراق لقاها اللي وحا أهيد سفيان الثوري الرجل لم يتكاها وحا لقاها اللي مسألة أهيد قريها مكة دور مكة ما دقي كريا وما إيجارن كرا مسوا ووح ملك للمسلمين ووحي الله بنيسا يضنا مكة ما ميا الله فرتي سيد كوريها الله فرتي مقالوين ككله مسي إلهي سبحانه وتعالى وح والنبي جيس سيي ويان وضدك مسلمين تإليهن ومسألة آدو دير ويان وخلاف كذون الدير هي بين الحنفية والشافعية إسكو هيان سيد درت هذا ما بنانا إن مسألة ذا لقد اللي سجريه كرضاها أردن حيلا ومكة وكليا لجحد ليه أرنت العراق أهنا بواحد جربه ما بحبه مسألة ذا كلا سوهرت guryaha in la kiraysto waa arrin banaan weeyaan marka qofku in uu guriga isagu leeyahay waa ima inuu kiraysto waa banaan tahay mas'alada ah in la yiraahdo guriga riba lagu qaadan karayaa mas'ala shariicada islaamka ku banaan ma aha la fi alqur'aan wala fi sunnah wala ijma' alulama jamhuurtooda sida ay qabaan illa madhabka xanafiyada amooyaane مذهب حنفية إمام أبي حنيفة رحمة الله تعالى عليه مذهب كيسو اسكو خلاف سنيه إمام أبي حنيفة وقبا محمد بن حسن الشيباني نوقبا وأرضي جيساها لكن وحا كو خلاف سن أبو يوسف وأها قاضي القضاة غير بغداد أها
ciraaq reer ciraaqna ahaa isla markaana alifay kitaabkiisa wuxuu arintaa kaga soo horjeedaa الرد على الإمام الأوزاعي halkaasuu wuxuu leeyahay imaam abi xaniifa raxmatullahi tacaala calayh arinta uu qaatay xadiid buu wax ku duldhisay imaam abi xaniifa xadiidkuna laa asla lahu fi shariicati alislaam sanad uu leeyahay lama hayo makxuulun can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam makxuul waa min mutaakhiri min sigaari taabiciin weeyaan masaladaas oo ahayd makxuul oo oranaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi laa riba bayna almuslimi waalkaafiri fi daari alxarb xadiidkaasuu qaadanaya xadiidku aslan muunan ogeyn isagu man carafa xuja calaa man lam yacrif ee culimmadu yiraahdaan qaacidada ah qofka haddaad gadaal ka ogaatid waxan inaysan asal lahayn isla markaana xaqiiqadu ay tahay sida asalka ahayd ribada inay xaraam tahay in aad tirahdid xadiidkaasaan wax ku dulbanaynaya xadiidku xadiid jiraba ma ahaba wax asal lena ma aha laa asla lahu haddii ahlulxadiid yiraahdaanna macnaheedu waxa weeyaan asal nebiga looga warinaya ma leh imaamu shaafici baa daciifinaya xadiidka fi kitaabihi alum waxaa daciifinaya imaam annawowi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi almajmuuc waxaa daciifinaya imaam ibn xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi talkhiis alxabiir oo wuxuu oranaya laa asla lahu lam ajidhu maba aanan helin sanad uu leeyahay ilaa iyo haddana lama hayo sanad uu leeyahay xadiidka imaam abi xaniifa uu daliishanaya raxmat ullahi tacala caleyh waa qowl awsaaci makxuul laga warinayo inuu rasuulka ka wariyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo oranaya haddaynu xitaa dhahno waaba saxba kaba soo qaadba inuu yahay sax muxuu oranayaa lafdigiisa dhowr culimada islaamku waxay yiraahdeen xataa lafdigiisa ka hor imanaya hadalkan isaga ah oo waxa ay tahay imaamu abi xaniifa naftirkiisa wuxuu leeyahay ribo ma jirto bayna almuslimi waalkaafiri fi daari alxarbi qof muslim ah iyo qof kaafir ah wax riba oo u dhaxaynaysa ma jirto daar alxarbi imaam abi xaniifa wuxuu leeyahay hadduu yahay qofka muslimka qofka isaga helaya lacagta riba ma jirta marka ayada oo macnuhu waa maxay hadduunan isagu xoolihiisii bixinaynin laakiin uu yahay kan helaya masaladan haddaynu soo qaadno oo ah ribada in lagu iibsan karayo ama mortgagekii lagu qaadan karayo guryihii daar alkufri ama daar alxarbi oo in iyaduna u tegi doono arrintan iyada qofka muslimka isaga lacagti bixinaya isaga ah kan la dhacayo maxaa yeele waxaan naqaanaa hadda ka hor baan waxaan weydiiyey nin muslim oo ka shaqeeya guryaha real estate-ka mar aan doonaya masaladan inaan aada u baaro waxaan ku iri qofku hadduu doonayo inuu iibsado guri apartment ah ama flat waxa loo yaqaano iyo hadduu doonayo guri ah house ah oo isagu uu leeyahay oo house xiran ah ii sheeg mortgageka muxuu noqonayaa 25 sano marka uu qofka lacagta bixinayo markuu soo calculate gareeyay waraaqihii buu ii keenay isagoo ii tilmaamaya مثلا guriga hadii uu ku qaatay andhahnaba ka soo qaad 100,000 guriga flatka ama apartmentiga ah marka 25 sano uu dhameeyo qofku wuxuu bixinayaa 100,000 oo kale 100,000 buu ku qaatay 100,000 oo kalena waa bixinayaa 100,000 ee kale muslimka uu bixiyay maxay tahay hadaba waa daruuro miyaan dhahnaa 100,000 oo xoolihiisa waa hadur qofka muslimka xoolihiisa in la dhaco ma banaana shariicada islaamku waxay u timid inay xifdiso maalka sida darteeda ma banaana in hadur ay ku baxaan talabaad guriga hadii uu yahay house marka aanu ka soo qaadna 200 inuu yahay ama 500 1 milyan sida maanta oo kala ah milyan kale oo ziyaada ayuu qofku bixinaya inta waxa ku dheer qaacidada hadaynu soo qadan imaam abi xaniifa uu ku tagay raxmatullaahi tacaala calayh fi daar alxarb meesha ayada ah culimada islaamku marka ay ka hadlayaan duurta waxa la yiraahdaa ama guryaha la dego ama wadamadii waxa la yiraahdaa waa saddex weeyaan daar islaamku uu leeyahay oo dhulka muslimiinta lagu magacaabo ama anaga inuu naqaano dhulka muslimiinta daar lagu magacaabo daar alxarb oo ah meesha muslimiinta iyo gaaladu dagaalka uu ka dhaxeeyo dhulka lagu dagaalamayo daar alxarb baa la yiraahdaa labada qole iska soo horjeeda daar alxarb weeyaan meesha ay ku dagaalamayaan meesha saddexaad waxa weeyaan daar musta'min iyo qofka uu aamin ku jooga weeyaan waa dhulkan aynu joogno oo kale hadaynu dhahno xitaa xadiidku waa saxiixba ka soo qaad ama waa jiraaba xadiidku wuxuu oranayaa riba ma laha qofka muslimka iyo kaafirkii fi daar alxarb wa meesha dagaalka uu ka socdo weeyaan ma aha dhulkan oo kale aynu deganahay sida darteeda qaacidada naftirkeedii buu xaraam ku noqonayaa imaam abi xaniifana ma qabo qowlka isaga ah ee wuxuu qabaa hadduu qofka muslimka isagu yahay ka lacagta helaya meesha iyo goobtuna ay tahay goob dagaalka uu ka socdo ee dagaalkii muslimiinta iyo gaaladii uu ka socdo weeyaan meesha iyada riba ma laha saasuu qabaa iyadoo oo lagu khilaafsan yahay oo aanan ognahayna inay
shareecada islaamku ay tahay cagsigeeda maxaa yeelay nusuusta oo dhan bilkitaabi wasunna waxay noo tilmaamayaan arrintaa inaynan sax ahayn haddaynu u soo daadegno waxyaabaha lagu marmarsiyoonaya arrintaa inay xalaal tahay waxaanu tilmaanay inaynan daruuro noqon karaynin goormay daruuro noqon karaysaa culimada islaamka marka la weydiiyay casriga nool waxay leeyihiin guriga inuu qofku dego waxay daruuro noqonaysaa maalan kaba soo qaad qofkii guri buu waayey guriga uu deganaana waa laga saaray dibaddaasaa loo tuuray meel uu galana waa waaye qofkii meel uu galana waa waaye qofka naftiisii marka waxay noqotay sida baktigii oo kale waa u bannaanaaday xaaladda iyada ah qofka inuu guri mortgage dego ama u qaato waa u bannaan tahay maxaa u bannaan marka waa sida qofka haddii uu dhimanayo maanta wax ma cunin caawana wax ma cunin naftiisu waa tacbaan weeyaan wuuna og yahay inuusan waxba heli doonin bakti buu arkay xaaladda inuu cuno waa u bannaan tahay baktiga isaga ah baktigaasi waa u bannaan tahay xaaladda inuu cuno sidaa darteeda haddaba maadaama ay u bannaan tahay kanna waa la mid maadaama gurigiina laga soo eriyey alaabtiisii bannaanka loo soo daadiyey xaas iyo caruurna ay bannaanka u joogaan meel uu galana uusan haysanin qof hoy uu helayana uusan haysanin xaaladda iyada waa u bannaan tahay qofka maxaa u bannaanaa bila ikhtilaafin cinda alculamaa wax uu gaajada isaga bi'iyo laakiin sahay uma qaadan karayo qofkanna waxaa u bannaan bay leeyihiin culimmadu qol uu galo laakiin daruuro ma noqonaysaa guri weyn baan qaadanayaa oon ku raaxaysanayaa ku dekaynayaa daruuro ma aha taa iyada ah waa raaxaysi baad u banbaxday ta kale adigu ma tahay qofkii gurigiisa laga eriyey bannaanka loogu daadiyey alaabtiisii meel uu gala waayey maya waddankan waynu naqaanaa qofka hadduu guri waayo shelter buu helayaa shelterkii ama meelaha dadku ay dowladda ugu talagashay ee dadka la geynayaa hadduu keligii yahayna meel dadka keligii ay kala-kelida ah baa la geynayaa hadduu yahay reerna meel reeraha la geynayaa waynu ognahay taa qofku uma baahanayaba intaa waxaa ka sokeeya qofku wuxuu heli karayaa kiradii amaa daruuradan oo lagu dul dhisay 3 shay wax jira ma ah 3 shay oo ah maalan baahida dadka ay u baahan yihiin in dilkii uu batay iyo wixii la mid ah qofku ma keenaysa hadduu halkan ka baxo oo uu guri mortgage qaatay inay u bannaanaanayso marka ama dilkii uu ka harayo maya wallaahi annagaa joogna magaalada annagaana ka warhayna masaajidkaana la keenaa waanu ku tukannaa dhallinyarada in badan oo dadka guryaha mortgage-ka qaatay dhibaatada ka taagan yaclamu allahu caza wajal intaan ognahay baana nooga filan maxaa yeelay dadku marka ay qaataan fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulihi baa ku dhaboobaya waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo qiso yar nin ka mid ah walaalaha ayaa wuxuu u shaqaynayay dowladda muddo dhowr iyo 10 sano mise dhowr iyo 20 sano ah guri bay qaateen wuxuu isaga ka sheekeynaya wuxuu leeyahay reerkayga iyo aniga iyo caruurtayda iyo kulli kala dambeyn iyo nidaam baanu ku soconnay markaanu gurigii qaadanaynu degnay ayaa horta waxaa bilowday islaantii inay tiraahdo shaqaan aadaya si aanu bahashan isaga dhammayno ribada degdeg caruurtiina waa baxeen oo shaqay galeen gurigii ismaqal iyo kala dambeyn ma leh caruurta inay soo dhaxaan bay bilaabeen maxaa yeelay ilaahay baa la dagaalamaya soomaaliduna maxay oran jirtay qofku ilaahay la dagaalamayo shanqartiisa lama maqlo tantoomadiisa lama maqlo marka dagaalkii ilaahay baa bilowday subxaanahu wa tacaala sidaa darteeda markuu arkay fafaalaha reerka ayuu gurigii iibiyey kiradiisiibuu ku soo noqday isagoo ka sheekeynaya mar labaadna wuxuu yidhi nidaamkaygii iyo kala dambeyntii iyo ismaqalkii reerka ii soo noqday mar kale qiso kaloon goobjoog u ahaa baan ka sheekeynaya waa boqolaal wey wallaahi alcadiim mid kaloon goobjoog u ahaa baan ka sheekeynayaa nin isaguna dadka walaalaha u dhashay carabta ah masar ka yimid injineer buu ahaa mutaqaacid ah xoogaa lacag uu haystay reerkiisa gabadhiisu way niqaabnayd in badan baanu dhex galnay waxa uu noola yimid fikrada inuu doonayo guri weyn inuu qaato waxaanu ku neeray ma bannaana shareecada islaamka waa ribo weeyaan ma bannaana fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulih wuu garanayaa qur'aankii isaga iyo xaaskiisuba waa xufaad weeyaan way garanayaan caruurta kulligooda waa kala dambeyn iyo nidaam alxamdulilah dad diin leh bay ahaayeen laakiin waa dhaga adeegay maalintii dambe dad buu la xiriiray culamaa noo bannaysay baa la yidhi waa qaatay isla isagii baa iiga sheekaynaya intaasoo goorna aan la kulmay maalintii dambe u yimid isagoo gacanta ay jaban tahay waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay salaamatak insha allah
wuxuu igu yiri shaqan bilaabay caruurtii shaqay bilaabeen xaaskii dhaga adayg iyo waxa aniga iyada khilaaf baa naga bilowday dagaal hadda waxay noo taagan tahay furitaan waa koow gabdhahaygii waxay bilaabeen inay guriga ka dhaxaan oo ay saaxiibo yeeshaan waa koow caruurtii waxa igu soo haray kii u yaraa oo 13 jir isagana garan maayo waxa ku noqon doonta xaaladiisa waxaan ku yiri ma xasuusataa waagi aan wada hadlaynay aan kulaha waxani uma banaana haabu yiri fa'danu bi harbi min Allah wa rasuuli waan xasuustaa ma rabtaa marka inaa sameeysid gurigaan rabaa inaan iska iibiyo hadda waayahay maxaad yeelaysaa gurigii hadduu u laabtay uu damcay gurigii inuu dhaho waan iibinayaa reerkii oo dhan baa ku qabsado waxa la yiri nin walba qof walba way qaybtiisu leeyahay xaaska waxay tiri hadaad iibiso nuskaygaan leeyahay anigana caruurtii waxay yiraahdeen sidaas leeg marka sidaa darteeda hadihi riba taasi waa ribadii weeyaan qarba guriyihii laga qaatay nin baan arkayay gurigu iibsaday waa laga qaatay isagoo dhameystirin ku kale iibsaday waa laga qaatay isagoo dhameystirin ku saddexaad buu iibsaday waa laga qaatay isagoo dhameystirin isagoo ooyiyo yimid marka wax aan ka sheekeyn karayna ma waa wax aad iyo aad u dheerar badan waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo walaalka arintan ka hadlay jazaahullahu khayran waanu la fadhiisanay oo ah sida qofka muslimka ah hadii walaalkaaga inaad u naseexaysid maxaa yeelay النبي عليه الصلاة والسلام وحنا أمري والنصح لكل مسلم حديث جرير في صحيح البخاري وغيره حديث أبي رقية تميم بن أوس الداري في صحيح مسلم استغنى وحورني الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم ما دام أي عامة أن كل جن الدين النصيحة نوتهاي قفك ولالك مسلم كخلط كجلي وحنو نعبنا هي وخلط قفك ولالك أن مسلم كخلط كاسمي من نعبن sida aniga naftayda aan u jeclahay in aan badbaado helo ayaan u jeclahay qof walba oo muslim ahna inuu badbaado khaladka qofka sameeyayna khaladka in la saxo laakiin isaga inuu badbaado insha Allah waanu u yeeranay waanu la fadhiisanay mar labaad baanu u yeeranay anagoo laba kaliya ah aniga iyo Sheekh Abu Bakar xafiiskayga masaajidka Khalid ibn Walid ayaan ugu yeeranay waanu la fadhiisanay wali arinta waa ku il adag yahay waana ku indha adag yahay inay ribadu xalaal tahay oo ay banaan tahay daruurana tahay وهي ضرورة نقونيسا هدان أنيقو إراهدو سؤالها نويديني وحا كميد أها ضرورة ما إيه نقونيسا هدان أنيقو لهو حاس بان ليهي عرور بان ليهي برف كان دعية ما أودي كريا إن عن عرورتي يصير ريحو سور ريحو حاس كمن ريحي كريسو ضرورة ما إيه نقونيسا قاري عصب إن سوقاتو ريبكو سوقاتو وديدي إنو كجوابو ما نقونيسا مركوايا هي guri labaad inaan qaato marka daruuro ma noqonaysa si aan kan dhaqsi isaga bixiyo kul labaad baan qaadanaya waa iibinaya ka karansi iibinaya ma noqonaysa daruuro maya laakiin qofku markuu doonayo diinta Ilaahay inuu ku ciyaaro subhanahu wa ta'ala sida qolooyinka Hindida iyo Pakistaaniga aanu aragnay ku nool wadamada Ingiriiska iyo meelaha la midka ah waxaad arkaysaa marka dukaanka soo gasho dhinac dhan waa khamri weeyaan dhinacna alaabti kala taala grocery-ga ahayd maalin maalmaha kamid ah ayaan galay markaas waxaan arkay anigoo wax doonayay inaan iibsado ninkii oo alaabti aan iibsanayay dhawraya markaas ku yiri maxaa ka dhawraysaa wuxuu igu yiri waxaan fiirinayay inuu khansiir ku jiro waxaan la yaabanahay dhinacan oo dhanna waxa buuxiyay dukaanka waa khamri shaygan anigu iibsadeen iska dhawrayna wuxuu leeyahay waxaan fiirinayaa inay ku jirto doofaar iyo wax la mid ah markaasaan ku yiri muslim baa tahay alxamdulillah muslim baan ahay buu yiri markaasaan ku yiri muslim see ugu banaanaatay inuu khamri gado markaas uu yiri brother anigu ma cunayo waa daruuro weeyaan marka haadi hiya daruura dadka ay banaynayaan qof walba wuxuu leeyahay waa daruuro weeyaan aniga ma cunayo qofka cunaya isaga u taala anigu lacag baan ka helaya gaalka qaadanaya iyo wixii la halmaala maya shariicada islaamku sida ma aha talaacubka noocaas oo kalena ma aha waana tin imaam ربيعة ابن أبي عبد الرحمن ربيعة الرأي نيكي الأورنجري إمام مالك شيخ يسويان أي مالين معلومها كم إذا سيدي ما مالك أورنية نمبا وحو أورنية وحن أركي ربيعة الرأي أوينية ربيعة ابن أبي عبد الرحمن مركز عن وحن كويري محاد عيما مصيبة كوكونا عدي الرير كاقي يومية لكن استفتي في الدين من لا علم له دينت إلهي با وحل ويدي قفانا علم أولهين الله نو إنو شاقي ولا تقف ما ليس لك به علم مسألة إن أينو إسكفت وأنه وحن وضرورة أدبي أسهل أنت عرب كضدك وركوما نقونيسو جوري مورجج وأدكتي ضرورة كوما نقونيسو إلهي باكو ولا حساب تمية إلهي باكو عروني جل وعلا غير كانوا بربر بكودن بين يا شك مله
walaalka isaga abaan weydiinay Sheekh Abubakar ba mas'alada aad ugu adkeeyay isagoo oranaya Ilaahay baan kugu dhaariyay run noo sheeg guri miyaad qaadatay adigu waana loo sheegay haabu oranaya guri mortgage aan qaatay marka hadduu isaga qaatay ummadda inteedii kale buu haligayaa oo cara Ilaahay gelinaya subhanahu wa ta'ala hadiya almas'ala wa inta kaliya weeyaan aniga qaatay ummadana waan wax xalaal yeelayaa khamriga aniga cabay dadkana waa xalaal baan leeyahay doofaarka ana cunay ummadda inteeda kalena waa xalaal macnuhu sidaas uu noqonaya wa illa guriyaha mortgage-ka waa xaraam weeyaan naftaydan ooga digaya walaalaha muslimiinta ooga digaya Ilaahay ka cabsada subhanahu wa ta'ala adduunyo aakhiro laysma siisto adduunyada intaad soo noolaan lahayd waad soo noolaatay waxa aad sugtaabo waa geeri weeyaan goormay kugu imanaysaa saacaday imanaysaa ka waran guriga aad qaadatay dad baa ku raaxaysanaya gadaasha adigana cadaabka Ilaahay u galaya subhanahu wa ta'ala xoolahan aad leedahay aniga iskale malihid waad ka dhimanaysaa mara yar baa lagu duubaya qabriga lagu dhigaya Ilaahayna aduu kugu xisaabinaya xisaabteeda subhanahu wa ta'ala Allah la dagaalantay rasuulkiisa la dagaalantay maalintaad saxiixday guriga isaga ah Ilaahay ka cabso subhanahu wa ta'ala qofka xoolihiisa kaash ku iibsan karaya ama lacagtiisa oo cadaan ku iibsan kara ha iibsado looma diidana qofka doonaya aan haysaninna guri karo heli kara xaafado wanaagsan buu heli karaa magaalada haday xuntahay inuu ka baxo heli karaa oo waxaan naqaanaa xadiiska ninkii 99 ka dilay markii uu weydiiyay toobada waa leedahay dhulkan ay joogto waa dhul xun ka bax baa lagu yiri magaalo Hiblaayo tag magaaladaas dad fiican ku nool yihiin waa kala wanaagsan yihiin magaalooyinka haday magaalada xuntahay isaga guur magaalo wanaagsan tag haday xaafada xuntahay ka guur xaafad wanaagsan tag meelo wanaagsan baad heli karaysaa kiraduna ay raqiis ku tahay noloshaadii ay wanaagsan tahay laakiin maxaa khasab ka dhigay in aan guri iibsado hadii meesha iyada ay sida tahay iyadoo aynan sax ahayn arintuba iyadoo aynan sax ahayn maxaa yeelay ummadeena meeshan lagu laayay Toronto marka aad si fiican arinteeda aad ugu dhabagasho xaqiiqadu ma aha guri dawladeed bay deganayeen iyo wixii la mid ah waxaan garanayaa oo aan aqaana reer guriga uu ka fiican yahay dega xaafad walba xaafada ay ka qaalisan tahay dega hadana caruurtii laga wada xabadeeyay reerku marka maxaa ku dhacay sababtu maxay tahay ma waxay tahay xaafada ay degan yihiin maya ma ah loo yeeli maayo xaafadayada ma waxa loo celinayaa waalidkii maya loo celin maayo laakiin waa meesha lagu nool yahay dadkii baa waxa ay dhex degan yihiin ka waran qofku haduu degan yahay akramakumullah meel suuli ah ama masquul dusheeda isqusha ayada ama waxaad ka sugaysaa udug iyo qurux iyo wanaag iyo may maxaa yeelay dadka badan iyo biyo ka badan ba waa ku hafiyaan waxaad ku dhex nooshahay waa dad aan kula diin ahayn kula dhaqan ahayn kula tala ahayn isku aydan marnaba meelna aydan ka soo jeedin maqal iyo muuqaal ba aad ku kala duwan tihiin diiniyana aad ku kala duwan tihiin meeshaas aad doonaysaa inaad wax ku dul dhisto xaqiiqadeeda adiga laga raba sidaad uga badbaadi lahayd laakiin ha eersanin shariicada Ilaahay subhanahu wa ta'ala hana oranin guri mortgage ii banaan markaas waxaad u bambaxaysaa adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaadi kulligeen dagaal inuu idin dhaxmaro Ilaahayna waa ku careysan yahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay waxaanu ka magan galiyo weydiisanayna jalla wa ala bi asmaa'illahi al-husna wa sifatihi al-ula wa bi ismihi al-a'zam wax Allah wixii caradiisa keenaya cara adduun iyo cara aakhira Ilaahay baanu ka magan galiyo weydiisanayna maxaa yeelay Ilaahay caradiisa wax loo bambixi karayo ma وود أكتيه النبي عليه الصلاة والسلام ركون نوغش كيني هبين كي لديلميي وحو أورانيي وحان النبي عليه الصلاة والسلام ونوت المامي حديث الشفاعة إن أمضني مركي إلهي صار سبحانه وتعالى قيامه كل جودة أي أوران دونان أما إنت وضع قلادة أي أوران دونان آبهني آدم هنوجي آدم بيؤتجيان وحيليهن إلهي سبحانه وتعالى خلقك بيده ونفخك فيه من روحي وأسجد لك الملائكة إلهي سبحانه وتعالى قعنتي سوكو أبوري روحي سوكو أفوفي ملائكتو كو سجود سيي ما أنت حالدا أن نكسو قنهي إلهي نو شفاعة قادة نو إرقن نو قنقو وحي أرانا يا إلهي ما أنت وعريسين هاي عرأوسا ولقي عرونين هذا كدب نوسا عرون دونين نفسي marka maxaad u malaynaysaa maalinta carada Ilaahay oo cariisan yahay ambiyada Ilaahay oo oranayaan rabbi sallim ilaahu nabadgeliyaan ku weydiisanay adigoo Ilaahay oo cariisan hadaad ka soo horbaxdo adoo Ilaahay oo cariisan ku cariisan yahay subhanahu wa ta'ala hadaad soo hor istaagta ka waran meelan cadaab ahayn miyad leedahay Ilaahay ka cabso subhanahu wa ta'ala Ilaahay ka cabso subhanahu wa ta'ala adduunyo aakhiraha isa siisanin cadaab adduunyo cadaab aakhirana ha isa siisanin adduunka cadaabkiisu meel baad uga baxsataa
waxa ugu dambeeya ee uga baxsan karaysa waa inaad ka dhimatid laakiin aakhira cadaabkeeda meel looga dhiman maysid meel looga baxsan maysid waligaana waad ku jiraysaa wax la isdhinac dhigi karana maaha nabiga nooga sheekeenayo sallallahu alayhi wasallam wuxuu oranayay bi an'ami ahli dunya qofkii ugu nicmada badnaa adduunyadan yaa la soo qaadaya naarta jahannama la dul marinaya sidaa weeyaan hada ogow ilbirqsigeeda la dul marinaya jahannama marka dhinaca kale loo talaabiyo ayaa la leeyahay ka waran nicmadii adduunyada iyo xaaladeedii iyo nolosheedii iyo wuxuu leeyahay ma ra'aytu na'iman qat waligay wax nicmada maanan arkin qofkii ugu bu'siya balaayo badnaa adduunyada ee ugu imtixaan badnaa ay qoftii dadkii jannada galayay ah baa la soo qabanaya jannada la dul marinaya markaas la leeyahay adduunyada dhibaatadeedii iyo mashaakilkii ku haysta ka waran xanuunkii iyo dhibaatadii iyo caruurtii lagugu salladay xaaskii lagugu salladay ama ninkii lagugu salladay dariskii iyo qaraabadii iyo inta wax allaali wixii dhibaato uu soo maray baa qofka la xusuusinaya marka waxa la leeyahay ka waran wuxuu leeyahay waligayba dhibaato maanan arkin maxaa yeelay wuxuu la halmaamayaa nicmada uu soo arkay ee jannada ah qofkana nicmadii adduunyada uu haystay oo dhan caafimaad cimri dheer xoolo sharaf sumcad wax walba uu adduunka uu ku haystay wuxuu la halmaamayaa inta yar cadaabka uu dul maray ilaahay cadaabkiisa subhanahu wa ta'ala yaanan dooranin oo yaanan ka dooranin cadaabka jannada ilaahay subhanahu wa ta'ala walidalika waxa la yiraahdaa jannadu waa bilaash cadaabka ilaahayna waa lacag وكلمة ياب له لكن وحقيقة جرتويان عذابك سيدي سبا لعق وإناد بحسا جنة إلهي لكن وحلقوا قالوا بلاش وي صلاة دوا بلاش أو صومك وبلاش أو زكاة محال يرى هذا حجك وبلاش وي قفك هدو أوذي كريي وحي لميتا عبادة إلهي نضلت وبلاش وي لكن عذابك إلهي سبحانه وتعالى وإن العقد هذا قدرته كزيني سنة وإنه العقد بحيه كخمر عبي وإنه العقد بحيه كان ربا عناية مورجك وإنه العقد بحيه oo guri bilaash kuma helaysid waa inaad mortgage ku qaadatid 100,000 haduu aha 100,000 oo kale mortgage waa inaad bixisaa oo inta ku dheer tahay taxigi dawladda oo inta ku dheer tahay waxyaabihi kale oo dhan idan marka la isgarab dhigo hatta xaqiiqada marka la dhowro qofka guri leh ka soo qaad wadamadan aynu ku noolnahay iyo qofka kirada degan yaa labadooda wanaagsan xaqiiqatan waxa wanaagsan qofka kirada degan oo maxaa dhacay kow waxyaabaha waxa kamid ah qofka kirada degan maalintu doonu isaga guuraya warbishana igu dambeysay waa ka tagay buu leeyahay laakiin qofka guriga leh dan kasta uu leeyahay meesha kama guri karayo isaga iskale waa meesha uu joogto u joogay weeyaan labo kharashka ku baxaya wuxuu la mid yahay qofka guriga iskale kharashka kiradii buu la mid yahay waxa yeelay dhinac insurance baa ka sugaya dhinac proper taxi baa sugaya dhinac guriga xaqitaankii qashinka iyo wixii la mid ah laga xaqeeyay baa sugaya qofkii ku horjaba isaga laga rabaa dhibaatadii wixii uu isaga bixinaya waxa soo idil waxay la mid noqonaysaa qofkii kirada deganaa oo kale sida darteeda wax la kala fadilo meesha ma jiraan qofka dhahayo marka guri aad degtid adiga aad leedahay hantida aday ku soo noqonaysa waa riyo weeyaan aan xaqiiqo ahayn حقيقة معه ومده هدينو دونينا إنو نبدبادنا وحكا لأينو كهذرنا لكن عراء إلهي سبحانه وتعالى وحقارسينا يا أمده مية ومده إني بدبادانو دونينا عدون كذا إني آخرة إذا بدبادانو ربنا هدي اللبضو دي إسوق بستنا آخرة إذا إني بدبادا يانو دونينا إماها الدنيا ذو أكلية إلهي نوحانو كبرنا جل وعلا قفك آخرة دي سبدباد سنية إنو أدون كان بدبادا إلهي بأنو شيء على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم لكن قفك آخرة عذاب كل عيه أدون كان عذاب كل عيه حيا لخسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين سيد إلهي نوت المام سبحانه وتعالى وحن إلهي كبرنا جل وعلا بأسماء الله الحسنى وصفاته العلى وباسمه الأعظم إنه إلهي حلاشنا النقوديو حرمتنا النقفوقيو سيد أكل فوقيا برقيا قلبيت كقرح كصباحي قرح ودع وحن إلهي كبرنا سبحانه وتعالى ولا الله اللبات ذا كجري مورجج كقاتين إنه إلهي كسر يجنا حيل فأذنوا بحرب من الله ورسوله عريري بكنوا ليهن عذاب بكنوا ليهن يجي ريروه ذي بعذاب كنول الله كسر سبحانه وتعالى إله بنوبرنا جل وعلا كو أن دينت إلهي فهم سنين الله سبحانه وتعالى فهم سيه حقيقة ذي حقه الله فهم سيه أنت أقال أقى شيء ولا كعنا إلهي سبحانه وتعالى قلبي قد دينته وسعليه أنت لباتي سنة إلهي سبحانه وتعالى لبات ذا كساره وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.